dadkii beerahoodu saameeyey fatahaadii wabiga shabeelle ee deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ayaa nolol adag soo wajahday, sida warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Xasan. Weli waxaa taagan saameyntii ay reebtay fatahaadii uu sameeyey wabiga shabeelle isla markaana uu ka sameeyey deegaanada jiinka wabiga hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan shabeellaha dhexe. Deegaanada weli ay ka muuqato saameyntii ay reebtay fatahaaddu waxaa ka mid ah tuulada Farbarake, Faydhuxul, Buule Saydiir, Muka Dheere iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada degmadani Balcad. Dadka ku nool deegaanada fatahaaddu ay saameysay ayaa isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato habagu badnaadaan ee beera falato, waxaana dadkan ay ku sheegayaan in ay haysan qalabkii ay wax ku tacban lahaayeen, abuurkii dalagyada kala duwanaa iyo qarashaadkii ay beeraha ku makiinaysan lahaayeen. Dadkan ayaa waxa ay baaqyo kala duwan u direen cid kasta ciddii awooddo inay ka caawiso baahiyaha ay qabaan. Waxaa joognaa meel la yiraahdo Buule Saydiir oo biyaha afkooda oo hoos tagto ee Buule Barwaaqo. Waxaan u baahannahay cagafyo iyo abuur. Beerihii waxaa ku falana ma haysano. Beerihii waa naga go'een, kanaaladii waa naga duugmeen, xataa waxaa cunna ma haysano. Hay-adaha samafalka waxaa rabnaa inay naga soo gaarsiiyaan, waxay islaama oo naga naxaya inay naga soo gaarsiiyaan. Meeshaasaa ku dhibaataysannahay. Fasahaadtada beerihii waxaa ku falna ma hayno. Cagafyadii mataqaanaa wax oo ku iskiiga dhiibna ma haysano. Abuurka ma haysano. Waa yaabannahay hanagala soo gaaro hay-adaha inaad mataqaanaa inuu gargaaraanaan rabnaa. Asalaamu calaykum. Waanu magacayga Bukhaar Cali Garaad lilahay oo ku magacleen Muhtar Jiis. Waxaa ku yidhi digiraa ku taali, sisinaa ku taali, gilidaa ku taali. Waa naga go'een. Beeridkii hataa biyaha naga galay. Haddaa beerihii biyaha kasoo baxay, beeridkii biyaha kasoo dirgideen. Haddaan imaanay. Haddan awood maayna gacanaan ku falayna. Gacantii macnaha makiina oon ku falo ma haysta. Danta waxay u kalaftay inaan gacanta ku falo. Anigoo magacayga Seyn Macali Ciise oo ku dhalatay Buule Faydhuxul. Da'dayda ay tahay 37 jir. Waxaana barakacshay biyo kasoo baxay laba wubi meesha la dhahayo Xabaad Layso Qodeeda. Waxay nagu jiraan biyahaas muddo 9 bilooda. 35 maalmood camal ay naga sigsan yihiin. Wax badan aan kasoo gudubtay. Alxamdulillah shukro Ilaahan ku mahadiyaynaa barakacaas Rabbiga ayaa noo qadiray. Waxaan u barakacnay degmada Balcad. Anankoo rajo sugayna wilina ay waxna noo imaanina deegaanka iska soo laabanay. Wax badan baa u baahannahay. Beerihii biyihii way ka sikadeen. Tacab baa hadda la joogaa. Waxaan ku tacbano ma haysano. Waxaan ku noolaano arsaqo haddana sii cunno intii beerihii laga tacbaayo ma haysano. Wax badan baa u baahannahay in laga soo gaaro oo cagaf noola raadsho. Heerkii naaga sii sokeeyo dhinacaas. Abuur baan u baahannahay, cagaf baan u baahannahay, daawo dhin baan u baahannahay, raashin beerihii intii laga tacbaayo aan sii ku sii noolaano u baahannahay. Wax badan baa u baahannahay degdega inuu Ilaahay noogu sahlo. Rabbigay subxaana qaadir aan tugugaynaa, asaan wax ka sugaynaa. Dadkii walaalahaynaa oo dhegansadaanba war naga soo jarsho oo wax dheef noo raadi karana waa inay naga soo dadagsadaan. Anigoo ah magacayga Cabdicali Ciise, ahna gudoomiyihii Buule Faydhuxul, maanta dhulkan oo dhan iyo waddankan nabaaxigan waxaa ka dhacay fatahaado oo kasoo baxay wabiga Shabeel, gaar ahaan degmada Balcad. Biyahan waxay nabaaxigan barakiciyeen muddo 9 bilooda. Dadka qaarkood waxay u qaxeen degmada Balcad, dir waa kasoo laabteen. Alxamdulillah, hadda laakiin ilaa xawaali ilaa dhulkaas. Alxamdulillah, hadda biyihii waa naga laabteen. Dadka hadda waxay u baahan yihiin inay helaan. Waxaan u baahannahay inaan helno makiin, abuur, raashin, daawo iyo wixii la halmaala. Dadkan ma ahan dad oo haysto qarash wax lagu fasho. Ma haysana, dhammaan isku halaanahay wixii tuulada degan. Dadka dhaqaalahoodu waa yar yahay. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii deegaano hoos yimaada degmada Balcad ay ku dhifatay fatahaad uu sameeyey wabiga Shabeelle ee mara deegaano hoos yimaada degmada Balcad, waxaana weli taagan saameyntii ay ku reebtay fatahaada. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Telefishinka Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.